haddaan usoo yimaado doodaha ka taagan ee baarista soomaalida marka la kooxeeyo waa saddex group ayaa loo kala saaraa. Saddexda group adigu ilaa afar baa laga dhigaa, inka kooxaynta way dhib badan tahay, laakiin waxa lagu joogsaa meesha muhiimka afar baa qaar ka dhigaa, laakiin saddex baa muhiima. Baarista soomaalida meelaha muggeeguna yaalo waxa ka mid ah ee doodaha xooggan ka jiraan muxuu u burburay qarankii soomaaliyeed, waxyaalaha sababay ee aasaasiga maaha waxaan sadxiga dulsha ah, laakiin dhiib in arrinta wax dhalaysa ya arrinta wax isagu soo saaraya aasaasiga samaynaya ama factorka determinantka ah ee wax soo saaraya waa maxay. Markaa saddex group baa jira, qolooyin iyagu horreeyey oo tii gumaysiga inta badan qaalibka ahayd iyagu ku doodayay mushkiladda dadka soomaaliyeed iyo haddii la diraasaynayo waxa ugu muhiimsan. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in laga diraasiyo dhaqanka dadka soomaaliyeed. Dhaqanka ayaa dabray halka mumarkaan, dhaqanka ayaa ugu muhiimsan. Maraa uu tii gumaysigu waday oo weliba meesha dhaqanka ugu sii muhiimsan ay tahay qabiilka, dadka soomaaliyeed dad qabiila ah waxa weeye. Markaa marka kuwa ugu horeeya markaa waxaa la yidhaahdaa kuwii gumaysigu markaa aragtidi gumaysiga qaalibka iyo tii ka dambaysaba ahayd oo waxay iyagu aaminsanaayeen dadka soomaaliyeed intay ugu muhiimsan tahay ay dhaqanka tahay. Runtii marka waxaan jeclaystay maadaama kooxii la qaadanayo inaan kiisis qof qura qaato waa wax yara fududaanaysa inaan garan karno. Marka waxaan qaadan doonaa aragtida waxa ugu muhiimsana dhaqanka maxay dowladda soomaali u burburtay oo kale marka laga hadlayo qoloo dhaqankaysa haddii qabiile ahaayeen aragtida ugu adag ee qofka soo bandhigaya ama cilmibaarista soomaalida qofka ugu saamaynta badan leh ama ninka la yidhaha Grace oo la yidhahdo Ian Lewis oo Grace ah oo jaacadan London School of Economics professor ka ahaa anthropology iyo social anthropology-ga culumta dhaqanka dara jiray dhaqanka bulshada. Ninkaasi wuxuu ku doodayaa cilmibaarista soomaaliyeedna isaga runtii dadka ugu horreeyay waa ninkaas laba ujeedo cilmibaarista soomaalida ugu noqdo qofka saameyn ama loogu hadalhaynta badan yahay. Saameynta waxay noqon kartaa dhan ijaabiya, waxay noqon kartaa dhan salbiya, dhanka togan iyo dhanka toban bay noqon doontaa. Marka isaga marka taa loo eego qofka ugu saameyn laba ujeeda baana keentay kow arrinta keenta waxa weyn xilligu isagu cilmibaarista isagoo tababaran PhD-da sameynay waqti horeba ee kun saa waqti sameeyay kotikii bu argiisa British Somaliland uu gabina iyo buu hoolu ku sameeyey PhD-diisa oo buuga waa kan daaba ee kobii lixdankii Pastoral Democracy dimuqraadiyada xoolo raacatada. Talabaad wax soo saarkiisa aqooneed oo Soomaaliya ka qor u badnaa min kontonkii dabayaaqadii todobiyo kontonkii ilaa 2010-kii soo wuxuu ku qornaa muddo kontan sano wax soo qoray. Marka wax soo saarkiisiina u badnaa labaas marka maxay keeneen. Midda labaad wax soo saarkiisa wuxuu ku sababay xilli arrimaha ugu waaweyna Soomaalidu dhacayeen gumaysiga markii laga wareegay, dowladda markii la qaatay, dagaalka markii Itoobiya lala galay, dowladda markay burburtay. Nacam xilligii ay dhacayeen waana xilliga ugu xasaasin bulshooyinka. Marka ninkaasi wuxuu ku doodayaa iyo aragtidiisa iyo dadkiisa ku raacsan oo aabo oo aragtida u yahay wuxuu ku doodayaa kow dadka Soomaalida marka laga hadlayo kow wuxuu ku doodayaa kow waa dad leh dhaqan mideeyo, dhaqan isku xaj, cultural unity, dhaqan mideysan leh. Weliba dhaqankaasi wuxuu weeye waa dhaqan dabiiciya oo afka iyo diintii ku jira. Dhaqankaasi maaha dhaqanka siyaasiga, soomaalinimadu isagu ku doodaya waa dhaqan maaha siyaasi. Soomaalinimadu maaha dhaqan, waayo soomaalida markaad eegto lama arag buu ku doodayaa dadka soomaaliyeed. Nacam waxay dad dhaqan ahaan iyo juqraafi ahaanba juqraafi deegaanna dega dhaqanna leh, kana duwan dadka jaarkooda afarta ka duwan, Itoobiyaanka kale ka duwan, oo ahaanshii soomaalinimada waxaa go'aaminaya waa dhaqanka. Laakiin dhaqankaasi ma ahayn buuri siyaasi, waayo hadduu dhaqanku siyaasi aan la xilleen iyagoo dowlad dhex yeelan lahaa. Laakiin mashruuca siyaasiga wuxuu ahaa wuxuu ku doodayaa qabiilka. Nacam dadka soomaaliyeed waa dad aan lahayn dowlad dhexe oo mideysa gumaysiga ka hor oo qabiilla u degdega, laakiin ay ku midoobaan dhaqanka iyo juqraafiga. Soomaalinimadu ma ay ahayd dhaqanka, laakiin wuxuu ku doodayaa reeruhu inay ahaayeen qabiilku inay ahaayeen mashruuc siyaasi ah ama dadku say isku maayeen inuu haka siyaasiga ee dhabta ah. Marka waxa ku doodaya dadka Soomaalidu inay qabiilla u degaan, qabiilladuna ay welibana qabiilku maaha qabiil deegaanku saameeyey ama dadku say u aawuleen ama dad deegaan ku abtirsada ayna ahayn, ilahin dad oday ku abtirsada oo qabiil oday galayo. Wuxuu kale ku doodayaa qabiilkaasi isagoo jira laakiin inuu meel ku istaagay u dhilmo sida basasha oo kale segmentary ay u dhilmayo oo reerihii oo ilaa dee baxdii ay galayso.
wuxuu ku doodayaa soomaali laakiin waxaa jira laba arrimood marka tolka oo dee qabiilkii marka laga yimaado mufhuum kalaa jira oo ahaa soomaali tol iyo xeer uu leeyahay xeer bay soomaalidu lahayd qabiil ha jiro dadka qabiil isku odaya ku dafirsan laakiin tolka maxaa isku hayay xeer buu ahaa ya isagu markaa ku doodaya xeerku inta badan tolku waa asalka laakiin xeerku waa tanowiga had iyo jeer ya ya maadaama dadku aynan ku midaysnayn masalan oo kale waxaa la yidhaahdo degaan oo kale locality inay deegaanka ku midaysnayn aanu deegaankan aan ka dhashay deegaankanaan waxaa u howlgalaa ee reernimo lagu midaysan yahay waxay noqonaysaa markaa in mid kalena lagu beelo oo markaa xeerkii ayuu noqonayaa buu ku doodayaa isagu markaa waxa ku doodayaa arrinta kale uu ku doodaya waxa weeyaan qabiile oo weligood dowlad dhexma yeelin qabiilkaasaa goonidiisii isku maamuli jiray ya maxaa waxa isku hayayna wuxuu ahaa dhaqankaa guud buu ahaa wuxuu ku doodayaa qabiilku inuu yahay wax aanan ahayn joogga oo socda oo dynamica ama waxa weeyaan isbedbedelaya ayuu ahaa ayuu ku doodayaa tala wax ku dooda dadka soomaalidu inay ahaayeen dad dimuqraadiyiin xagga maamulka markaad ka eg say u abaabulan yihiin waayo ma jirin ku dooda dadka soomaalidu class may lahayn dabaqada mayna lahayn markaad eegta buu leeyahy dadka soomaalidu geedkaaba lagu wada shiri jiray tolka la isugu iman jiray ninna looma diidi jirin ya ya markaa wuxuu ku doodayaa ma jirin dabaqado markaa mufhuumkii marka siduu u arkin taxliiliyay dadka soomaalida u yaalay iyagoona cid welibana soomaalidu ma laha hadday kala sarsarayn masalan dadka jaarkeen oo kale marka la eego etoobiyaanka o kale marka la eego xabashida gaar ahaan iyo tigreeg iyo waxay leeyihiin kala sarsarayn bay leeyihin laakiin inagu ma lihin marka ku dooday dadka soomaalidu waa dad dimuqraadiyiina ya nin gaalo oo ku inaga ina saamin jiro richard barton la yidhaahdo saylaciyo berberiyi heer maray wuxuu isagu ula baxayba soomaalida waxa waa republicaniyiin ama jamhuuriyiin nacam ya maxaa mufhuumkaa sheegaysa waxa weya inay meesha kala sarrayn aanay jirin wuxuu ku doodaya markaa laakiin mushkiladda meesha timid wuxuu ku doodayaa waxa weeyaan in markii soomaalidu ay gobonimada qaadanay ama gobonimo doonka ay ahaayeen ay xaqiiqda ka baxsanayeen oo soomaalinimadii dhaqanka ahayd ay ka dhigeen siyaasi ya arrintan uu ku doodaya tan keentay waxa weeyaan wax kale maaha ina adiyada dee waqtiga wax ka jirin nadariyada reer yurub ka timid ee qoomiyad kastaa dowlad ha noqoto qoomiyad kastaa dowlad ha noqoto marka soomaalida inay raadiyo dowlad shantii soomaalida dowlad la raadiyo oo nationkii u raadiyna inagoo qoomiyada aan raadino dowladnimadii qarankii adaynu inaynu raadino marka hadda shantii soomaaliya iyo wadaniyadii soomaalinimada waxay noqotay mashruuc siyaasiya ayay noqotay laakiin taariikhiyan nidaamkan qoomiyadda ay raadinaysa dowladda ama nation state waa nidaam yurbi nooga yimid asal inagu ma lihin marka ku dooda dhaqankiibu ka horyimid waana dhaqankeenu inagu marka wax ku doodayaa markii xorriyadda la qaadanayay iyo dowladihii ka dambeeyeyba waxay isku dayeen inay caburiyaan qaabkii qabiilka ee loo degana qabiilka iyo qabyaalada nacam had iyo jeer mustalax baa jira inta badan dhalinyarada qabyaalada marka la yidhaahdo waxa loola cayma dhan kale salbi laakiin qabyaalo positive nooga leedahay marka qabyaalo waxa laydhaha wax kasta oo qabiila haddaad naadeerka aad ugu heediso wanaagga de waa qabyaala waa waxa ku eryayey may ahayn tabaru ee waxa ku eryayey daynaadeerkaa buu ahaa marka wanaag wuxuu noqonayaa qabyaalad marka qabyaaladu wanaagna way leedahay xumaanna way leedahay ya marka isa wuxuu ku doodayaa hadday la kuu roon yahay wuxuu ku doodayaa in markii xorriyadda la qaatay laiska indaktiray buu dhaqankii oo soomaalinimadii ahayd dhaqanka la siyaasadiyo siyaasad laga dhigay iyadoo markaa aragtidana ay keentay wadcigii gumaysiga de xorriyadda in la qaato iyo waxaa keentay marka haddana wuxuu ku doodayaa iyadoo taas jirto masalan maqaal baa jira oo kaga sheekay maxaa siyaad baro kimson un of somalia kiki isagoo u sheegay ku sheegaya ninkii markii la qaatay scientific socialismka ama hantiwadaaga cilmka ku dhisan oo dowladdu maxaa siyaad baray qabyaaladaa la dagaalato laakiin markaad eegto dhuuxa dowladdu nidaamkay u taagnayd de qabiil bay ku taagnayd marka waxa ku doodayaa soomaalidu nadariyad ahaan way iska indhatireen qabiilka laakiin ficil way qabanayeen adoo aragtidaa baa jirta takale muhiimadda le waxa weeya wax ku doodayaa in soomaalidu wuxuu ku doodaya ugu muhiimsan weliba maaha maamulka oo qurhaa wuxuu ku doodayaa in wax kasta oo soomaalida ay isku aamini karaan ana waxaa leeyahay aaminaada loyalty inuu soomaalida dhuuxeegu yaallo reer inuu reer ka dhaafi karin ya nacam qofka soomaaliga ah reer ka dhaafi karin ya tusaale fiican soo qaadanaya markii bankigu xumaaday mashruucii bankigii soomaaliya markdagasii dhacay statinkii in dadkii abaar baa dhacday inaa xustaan mooye dadkii wadankaba ku jeeday daqdigii siyaasigii ijtimaaciga ee ka baxsto carabaha tegin ka shaqaysan jiray mar lacag soo diraya bankiga markii dambe xumaaday lama soo dhigi jirin waxaa soo dhigi jiray xawaalada statinkii iyo xonbay bilaabmeen ya markaa ninkastaaba reerkooga ayuu de qofkii soo dhiibi jiray marka waxay dhaafi jireen wadooyinkii loogu talagalay ee ahaa bangiyada marka waxaa samaysnay journalis aan ahayn bangiya laakiin dee laisku aaminayo reernimada marka waxa ku doodaya soomaalidu inay reernimada xawaaladu ay ka mid yihiin in reernimada laisku aamino ya marka waxa ku doodayaa
inta ugu muhiimsan ay tahay qofka soomaali uu ka tagi karin reernimada oo reernimadu asalka yahay wuxuu ku doodayaa haddii xaqiiqda inuu rabo la rabana haloo noqdo maanta soomaali xaal ku yahay reer kastaaba meeshiisii yarayd buu fadhiistay waana tii afrikay ku noqday ya marka haddii la rabo xal soomaaliyeed in la sameeyo waa in xalkaasi aad jeer lagu beeskareeyo mafhuumka asliga ahaa isaguo isagu arkayo ee reernimada aragti waa taas aragtidaasi waxaa ka dambeeyey marka aragtida wax la yidhaahdaa inta badan markaa waa aragtida wax la yidhahdaa traditionalisti thesis ama dhaqanka iyadoo haa jeer dhaqanka iyo waxaan markaa isagaa ugu weyn laakiin soomaaliyeed wax ku taageersan oo siciid shaksa matar professor siciid shaksa matar uu ka mid yahay oo aad waana aragtidii qaalibka ahayd min lixdankii ilaa iyo sagaashankii kowdii naqdintii ugu horreysa waxay dhacday dabayaqadii istitimaadkii in la naqdiyo aragtidan ku dhisan mushkiladda soomaalida iyo si u wada jirto qabiilka